كلنكن او حامد بلارن ايا وحا كسو قيب غلي وحغرد كا استراكيشا سياسيين تا اقويا هندا دنيرد ايا هوين كا بيشا عيري هبر قدر وحان لغو قبتي قده مقالد مقدشو كلنكن ايا دارنا مد نمد قود اي بيشا عير اي دبرقوين تا دعدوين كا كسولا لابتي ديغانا دا بيشو اي دكتو يدو او لشاعي اي شروين اي بيشا اي سوغي اما دون تو دوان دادكي كا هاللي كلنكا ايا سيوين او ديرا دي كا هادل كا مد نمد بيشا iyada oo meel laga soo wada jeesanayo kordhka dhibaatooyinka dhaca iyadoo baaq ku aadan joojinta culadaha laga soo saaray kulanka general yusuf maxamed siyaad in dhacday iyo siyaasi abdi nuur siyaad oo ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimada ay leedahay midnimada iyada oo laga hortagayo dhibaatooyinka dilalka u badan ee xilliyada qaar ka dhacaa beesha iyo beelaha kale ee dhalinyarada wadaagta iyo dhul wadaagta ay yihiin waxaan maareeyay soo jeedinay hadda odayaashi kudhamay oo examiner degmada gurceel beesho sidoo sheegay abdullahi maartay nabadoonku waxay degtaa meel fara badan laga bilaabo ilaa wqooyi ilaa iyo koofur meel walba way degtaa waana beel ilaahay ballaarshay qarna ma gaarin qabiilka way ka badanta beesho markii la feeriyo runtii waa wax la mahadiyo midaas markaa waxaan rabaa hortaan inaan ku shukrino oo wax dadku ku shukriyaan dhalinyarada generationka hadheer soo kacayna dagaaladii inkastoo dadku baabaayeen adan waxa aan moodaa inaysa waxba loo geysano meesha tagta laba kun afar kun saddex kun oo dhalinyaraad ku arkaysa marka waa wax lagu mahadiyo ilaahay mahadiisa midaas marka mahadaas waa inaan gowska ku qabano midda kale waxaan rabaa inaan sheego nimankii odayaasha ah oo soo jeesay meesha gurceel la yiraa ka aas aasay inaan shareecada islaamka ku dhaqanno ruux ahaantii wax fiican ay sameeyeen waayo waxyaalaha dadku ku kora nabadgeli karo waxa weeye waa in shareecada islaamka lagu dhaqo waxaan u baaqaynaa dadka beeshan ka dhashay in ay iska daayaan dhiigga walaalahood ay banaysteen oo sida cabdu sharay darada ku banaysteen waa arrin dhib badan waa arrin xun waa arrin aayaha iyo nolosha adduun iyo mid aakhiraba ku xun sidaas awgeed waxaan leenahay ilaahay ka baqa dadka maadaw ah oo dhaqanka iyo odayaanada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta waxaan leenahay waxaan leeyahay aragtideyna war kitaabka ilaahay ku dhaqma ilaahay koonkan kitaab ku soo dejiyey kitaabkaas haddii lagu dhaqmana waxaa waa loo eegaya qofkii qofdina sharciga islaamka loo horgeeyo wuxuu ka helo nabadoonnadii culimmadii haweenkii aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii kale ee ka hadashay kulanka ayaa dhankooda muujiyey sida ay uga go'an tahay in door weyn ay ka qaataan nabadeynta deegaanadooda saaga ogsoonahay waxyaalaha jira maata yacni la malaynaayo waxbaa bilowday siyaasadii waxaa bilowday laakiin waxaad ogaataa markii shan nin ama lix nin ay wax wada doonto wax laanbay soo dhici anu waxaan taageeraa in haddii meeshu wax doonayso horta marka horeyda inaan tacaadwad iyo reer hebeliya wax lagu doonan yaanoo khayr badan yaa anfaca waddanka yaa dalka anfaca yaa diinta anfaca yaa annaga naafaca iyo in horta wax lagu raashoo haddii la yihaahdo reer hebelna anigu reer hebela baan ahay tufhebelan ahay waxba lagu gaari maayo runtii ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu toosiyo midkan oo khayr badan meel kasta oo ay beelweynta cayr degto waxaan u diraynaa baaq nabadeed inay dhexdoodana nabadoobaan ehelkooda iyo deegaankoodana la nabadoobaan gaar ahaan beeshan waxay u badan tahay galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay galmudug la nabadoobaan maamul goboleedka galmudugna waxaan leenahay nabadda ka shaqee sidaad hadda uga shaqaynaysa uga shaqee ilaahay iyo ehelkaagaba la kaasho allana ha kuu fududeeyo kaasi waa baaqii talada kale ee beesha cayr oo shirweynaha lagu baaqay ay beeshu ka tashanayso beesha baahiyaha ay qabtaa iyo siyaasad keliya ma aha tawfiiq bay u baahan tahay alla ka cabsi bay u baahan tahay inay midowday u baahan tahay beesha midnimadeeda runtii waxaan isdhihi karaa cayr maxamed oo heshiisa waa soomaaliya heshiisa
وعبشة سومالي أبهوية وقولوا الكوي تضرب غلي كنتم كيلو متر غير دجن وهوية عن عيره المترين جان إلا شلابه شبه لذا دحيه وتضرب غلوا كيلو متر سكوير غير بحترين حرتا إن أنا غير كسر شن هذا وفرح صناعي مرحبا لبعض غير كل مدو كلية يتوبي كلية مدقو إلا عارع الدائية إلا وحن كلية حي شنط ما أقول لذا وضن كتاب السن أنت هو يدقان خمتي وحن إيه كراتي ردو ده أيا كين ويسن من نبدو ده سكو دومنان تو ده وحن دورينا إن شاء الله هدو بيحي كدن بيايا إنا يقضياشينا يعقاشا أي أكعان ديتنا أي مدايان وحن ربا قدو كان مدوبة أستغانا أدو مين بيهاي قوشوين إن شاء الله واسوينا waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiinta iyo dadka waxgaradka iyo aqoonyahanka dhamaantood isugu yimaadaan runtii wax muhiim ma aha in maaragtay siyaasadda lagu kala aragto duwan yahay in dadkeena loo kala fogeeyo waxaan rajaynayaa dhamaan siyaasiintu inay imaadaan si aan fil Soomaaliya idin geyno idinkana waxaad sameeyaan priority 1 anaa naga dhiga waxa meeshaan dadka isu keenay kamid too matalaal aan tahay sata umadaan ayaa ayaga ruuxoodan haysta rag badan ayaa fadhiya laakiin ku dhiro waayay inay ka hadlaan in matalaal aanu haysto in macnaha problem badan ay tabayaan laakiin hadana macnaha maaratay way dhihi wayeen oo macnaha qolo walba meel ay ka cabsanaan oo ma qaan umada dhibka haysta meel walba oo isbaara u taala haday noqoto macnaha banaanka iyo haday noqoto macnaha gudaha مركو نانتي وحن لها هاي مدوبة إلهينا ديبكها كسارو فرمركة ديگانك واحد مرتاقن وحاوهاي العلاطاس العلاطاس حدنا لغا قبل عدة كشاقية هاي سنة عن لغا قبل وحن برا كمان لغا دون ديگانك مالي جردون توقيت بلكي أمين ديگانك كل غطر وحن رباب باقي هنا قدرو سياسيين ده أمجر عصتلا ومتهش كي نقول بدلان إن مرتاي هربر يو إنه كتب طبعا لكن إنا على سبب عطاي وأنا لقاش غير سبب عطلا ديجان كا يضل كإنا لقاش غير أي أنا ربع إنا باقي يقدر هربا وكبير إنا فلك إلغا بل كتب شوغو إنه وسنبت قليو ليجو ولا لي يليجو إيش بالبابيان كلا بالبابان أيان هو باقينا على نهجل ملونا ما أمرك يا ملاحظة أنا كسر هذا أمنك يا نبت جليدة العقل ك مدرة إني بالبابيان أيقول إيش بالبابيان أيان هو باقينا لما أنت يا قبصة حرق إلى هاي أنا كلا تجننا مركا إن شاء الله وحرتينا يا ردك باش عير إني لما أنت نقدر عن ردك سكوا ذحرن أو ولا لا أو وحي دع دحدو ذك دع حلية هدا أرنا تاجن أرنا تاج تاجن وعن رجينا يا إن شاء الله سيد أبوك روح ربنا إن لو سوى جب جبيه أو وليبا شرع هذا إسلام كلاقاته سود هذا ولا ليا توفيق الله نهاليشيو ترى لا نو توسيو دول النمذة إيو كارن نمذة إيو واحد جرنا نكي طيب كينا إن لري حوالو بعيا لكي قيبل كينا إن لوحري حالو بعيا إن الحل ما ندي إن يدك مراحل وسياسة كجرا أنت أي شيء مسك سوافر رسولين الله لك شيء ولا إلا حق حتى لما رأوا العاي قبل العاي إن هم لا شلا يا مراحة هم لا عسكري هم لا ساس هاي اللي لما رأوا ميس يا الله سوافر رسولا كسياسة كجرا وح كم وح نوعا ما كسياسة هل كسوافر يا عبد الله زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله مقدشو abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada